mas-uulinta shirkadda Omar oo u hormood ka ahaa maareeyaha guud ee shirkaddaasi Maxamed Cali Maxamed Boqore ayaa ka hadlay niman hore shirkadda khasaare ugu geystay oo maxkamaduna xukun ku soo saartay kuwaasi oo dhowaan ka hadlay warbaahinta Somaliland waxaana uu yiri in shirkadda Omar International niman waxu sheeganayaan rag odayaalaho ku hadlayay magaca Beeleed oo ka hadlayay in nimbeeshooda ka mid ah shirkaddu wax u haysto wax ku leeyahay sida xaqiiqada ah warkaasi waa war aan sal iyo raad lahayn oo aan meel kasoo gelin in shirkadda cid wax sheeganayso waxaan ognahay cid wax ku leh haddaan dunuuga u dhaadhaco hadalkaa odayaasha waxaa jirtay muddahat laba sano laga joogo in nin sheeganayay baabuur oo ninku sheeganayay inuu baabuur shirkaddu leedahay kasoo afduubo barbara uu booliis iyo kontroolba soo jiro Hargeysa yimaado Hargeysana lagu qabto booliisku qabteen maxkamad la saaray booliiskii maxaan ku dhahaa dacweeyeen faldambiyeedka uu ku kacay la xiray xadhigii ka dhammaada la soo daayay haddana mar labaad Hargeysa baabuurka afduubay shirkaddu leedahay baabuurkaasoo dee laga warhayay oo maxaan ku dhahaa Soomaaliya ka dhargsan tahay markii la soo qabtay nimankii qaar ka mid ah oo soo xiray oo la xukumay qaar maqana la xukumay qaarkii lahayna la xukumay ragga u geystay shirkadda labada jeer maxaan ku dhahdaa khasaaraha iyo macdilka iyo sumcad xumada waxaa laamaha amnigu ay talaabo ka qaadeen oo ay maxaan kusoo qabteen ka bacdi arrinkaasi wuxuu gaadhay odayaal iyo waxgarad reer Hargeysa ah oo ka socday maxaan ku dhahdaa beesha ninkaas iyo shirkadda odayaal ka socday waxaa la isla waafaqay in aanay shirkadda wax alla wax dembiya iyo wax alla wax maxaan ku dhahdaa hanti oo kaga maqan ninkaas shirkadda inay jirin. Mas-uuliyiinta kale ee shirkadda Omar Company ee iyaguna goobtaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa shirkadda rag hubsita oo hantidii shirkadda boobay oo berbera kasoo kaxaystay oo Hargeysa ka kaxaystay oo Soomaaliland qaybo ka mid ka warhaya arrintaasi in badan bay soo socotay meeshii in badan gaadhigii u dambeeyey markii ay qoladaasi burcadii ka haysteen dowladdu ay soo qabatay nimankii qayb ka mid a la xirxiray anagoo ganacsi ah ganacsiguna ama ganacsataduna Soomaaliland hooye ay u tahay oo cid inay u jawaabto amba cid inay naqli ay dhaleecaysan ahayd arrintii si hoose inaanu u galno oo qaab ganacsiya ayaanu isku dani nimanka hantida iyada dhowr goor kusoo duulay waxaanu isku danay ganacsatada ka soo jeeda ee xaafadda inaanu u yeedhno shan shirkadood oo magacyadooda la kala yidhaahdo shirkad Al-Fadhi Wacays Guriya Samo kaah ninka ka minitir keekaysa dheera la yidhaah nin qadar weera la yidhaah shantaan nin oo ganacsatada beesha ka soo jeeda ayaanu la kulanay waxaanu ku nahay arrintaasi ganacsigu uma baahnaa midiyo iyo maxaan ku dhahay in la is xaqxaqto idigaa ka soo jeeda nimanka beesha wax tirsan ee shirkadda waxbaanu ku leenahay leh arrintaa gala nimankaasi hadday shirkadda wax ku leeyihiin tafadal waanu soo dhaweynana oo shirkaddu gaf ku samaynayso oo wixii ay lahaayeen aanu ay shirkaddu duudsiyaso iduu war cad ka keena annagana idinkaa shirkaddana idinkaa ka odayaala war waxay nagu soo celiyeen waxaanu u sheegnay heerka waanu la kulanay suudaankoogii baanu u sheegnay arrintii waanu u sharaxnay
وانو كدا دعيني وين لقاتين سرادين تين نمان كاوحشيغان ايا كسو اي كسو جيدين شركة دا اومار انان لغول هين هانتدا نمان كاسي كدع بيهين فليلا الحمد عريطان اونا وكو قنعني وضياشي وحال للاحرين محايا انكا بيشي ساها وينو يمادين سيدين وضبها نوان وان سارين هابيكا وان نسعد يعني وحنو ويديني محا حق لنوغول ايهي oo ina kan shirka uu nagu sheeganaya hadii shirkada uu ninkani wax ku leeyahay hadii inteeda keenay ninkani shirkada wax ma ku leeyahay mise waxbu nagu leeyahay mise nagu malaha sababteysa uu nagu leeyahay noocadee way ka garaabeen in aan wax aan ninkaasi shirkada ku leeyahay aan jirin that means waxaanu la dabadeeyto gaariga ay yahay bilaashood waan la noo keenay gaariga oo baabay oo dibatooyinka gaadho bilaa muraayada oo waxa weyn wada jajabay oo gabigiisa wareegadiisa dhana khalkhaleen ayaa la soo jiido geer shalkaas ay keenan hantidii nagaga baxday cid ilaa maanta noomay damaanad qaadin anaga samaysanay that means taamka inta lagu doonki faldambiyad ka geystay maxkamad baa xukuntay xaqdi markuu dhamaaday waa la soo daayay xaq baan u lahayn inaan rafaan ka qaadano oo aan hantidii ku doono laakiin waxaan sameeynaa respecti waxa dhawaantaas ragu dib isku soo calaantaan وبلو كاتشو كداي إساقو أو خبايسن ومر لباد كوح برعا دا وطا وشيدال كوغي وطا وحب كو دي وطا أيا مالين مالما هكبيدال مليان حافظ نيو هرقيسة قادة عنولان هاي وبرعا وطران أيا يفطو بيانا دانا مر لباد تاسي ما هكيس مدنية هاتيو قفو قفو وحكو ليلي هاي حقو حولين محكم دانا مدنية كدعوود برعا خبايسن أيا هاتي تاتت كين إينا كي قادة غالي سعيوه لغا فرمو جوري توري بالا لا دعي ما هكيس بدنا وكلمنا الكيس وين محمد حسين تبع ستار تي في هرقيسه